maanta waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal suurad ka mid ah suuradaha qur-aanka kariimka ah amaba ka mid ah 104-ta qur-aanka kariimka ah haddii aad ka akhriso 103 jeer habeenleylkii yacnii habeenkii sakhda dhexe xilliga ummadda ay hurdaan isla markaasna aadan hal niyad keli ah aadan u akhrinin ama aadan u soo toosin hal taargad aadan diiradda ku saarin muraadiyo badanaad leedahay dhibaatooyin badanaad ku jirtaa ciriiriyaad dareemaysaa xanuunaad dareemaysaa guurla-aanaad dareemaysaa guurkiiyo kaa cuslaadaad dareemaysaa irsaaqyar ayaad dareemaysaa dhaqaalla-aan ayaad dareemaysaa muxuu ahaa shaqola-aan ayaad dareemaysaa magaranaysaa cidlaad dareemaysaa cabsi ayaad dareemaysaa intaaso oo dhan dhibaatooyin ay ku hayaan way kaa shaafinaysaa adiga oo markaasi hal niyad aadan u akhrisanaynin rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axibatii fillaah kusoo dhawaada sheekh rimi channel waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh adduunye meelsan leh aakhiro janno leh inuu idin siiyo dhammaanteena aamiin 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 allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka almasiir اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا آمين يا رب العالمين مانت وحن إن سو جيدنا يا ولاليال سورة كمت سورة ده قرآن كريم أما بكمت بقلتون أفرت قرآن كريم هدي آت كأخرسو بقول إيو سدح جر هبين ليلكي يعني هبين كي سخدة دحي حليق أمد إي هردان isla markaasna aadan hal niyad keli ah aadan u akhrinin ama aadan u soo toosin tusaale ahaan hal taargad aadan diiradda ku saarin muraadiyo badanaad leedahay dhibaatooyin badanaad ku jirtaa ciriiriyaad dareemaysaa xanuunaad dareemaysaa guurla-aanaad dareemaysaa guurkiiyo kaa cuslaadaad dareemaysaa irsaaqyar ayaad dareemaysaa dhaqaalla-aan ayaad dareemaysaa muxuu ahaa shaqola-aan ayaad dareemaysaa magaranaysaa cidlaad dareemaysaa cabsi ayaad dareemaysaa intaasoo dhan dhibaatooyin ay ku hayaan way kaa shaafinaysaa adiga oo markaasi hal niyad aadan u akhrisanaynin suurad caynkaasa ayaan kuusoo gudbinayaa la soco videole dhammaadkiisa haddii aad ka hesho fadlan likta sida roobka inooga yeela subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno maalin kasta insha allah axibatii fillaah barnaamijkeena ayaan si toosa aan ugu gudagalaynaa yaan warka idinku dheeraynay suuraddaani waxay ka mid tahay qur-aanka 104-ta qur-aanka kariimka ayay ka mid tahay tayib suuraddaani waxaa loo akhristaa ayu muraad adiga aad leedahay haddaba waxaan ku dhahay ma kuu kala sheegsheegay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan haddaad sidaan dareemaysid ma ku dhahay ayu mushkila mashaakil kastoo ku haya dhibaato kastoo ku haysa ayaad uga baxaysaa laakiin laba shardi ayay leedahay shardiga koowaad waa inaadan u akhrisanin hal niyad oo keli ah tusaale ahaan guur ayaad doonaysaa guurkii ayaa kaa cuslaaday guurka keli ah ha u akhrisanin suuraddani way ka baaxad weyn tahay way ka gun weyn tahay way ka guda ballaaran tahay in aad hal niyad iyo laba niyad aad ku soo koobtid
noloshaada wax weyn ayaa iska bedelaya hadii aad shardigaaga aad ka dhigto. Shardiga koowaad, hadii aad dabakhdo, aadan hal niyad keli ahdan ku ekeynin, mustaqbalkaada wax weyn ayaa iska bedelayo insha allah bidnillahi alkariim. Shardiga labaadna waxa weeyaan, waxaa la akhrinayaa marka ummadda ay hurdaan ayaa la akhrinayaa. Allah keli ah ayaad u sheeganaysaa muraadkaasi, niyadaada ayaad hor dhigaysaa adiga oon hal niyad aadan akhrinaynin. Suuraddaani qofkii akhriya wallaahi sha'ni weyn ayay leedahay. Waxaad ku fahmi kartaa Imaamu Ghazali ayaa waxa uu dhahay, cajibtu liman ubtuliya bilfaqri walam yaqra. Suuraddan tan ah yaan ka hormarin. Imaamu Ghazali ayaa waxa uu leeyahay, waxaan la yaabay qof faqiirtinima sheeganayo haddana suuraddan aan haddeertan aan idin soo wado aan akhrinaynin ayaan la yaabay buu yidhi. Suuraddaani salafka oo dhan way isku raaceen in ay noloshaada ay bedelayso insha allah biidnillaahi alkariim. Keliya waxaad ka akhrinaysaa 103 jeer habeenkii, waa habeen barkii, ma ku dhahay 4 saac, 6 saac, ma ku dhahay 7 saac, ma ku dhahay, meesha ugu yar waa 8 saac oo habeennimo. Xilliga tuugada ay wareegto, ay guryaha ay dhacaan, dadka yacni hurdo zaa'id ay ku jiraan, waa inaad xilligaas aada soo toostaa, aad quweysataa haddii quweys aad u baahan tahay, haddii kalenta aad weysaysataa. Habeenkaasi waxaad tukanaysaa 8 rakac oo 2-2 ah iyo 3 watir ah, 11 rakac ayaad tukanaysaa. Markaasi ayaad u fariisanaysaa in aad suuraddaani aad akhrisato, waxaadna ka akhrinaysaa 103 jeer. Tusbaxaaga ayaad qaadanaysaa, hal mar ayaad rogaysaa, 3 kale ayaad ku daraysaa insha allah biidnillaahi alkariim, ama 3 xabo ayaad ama 3 mir ayaad ku daraysaa tusbax markii lasoo wareejiyo, qaar waa 99, markaas 4 ayaad ku daraysaa, marna waa 100, qofkii 100 u ah 3 xun baad ku daraysaa. Suuraddan aan kuu soo gudbinayo insha allah biidnillaahi alkariim, suuraddaasi cid kasta maanta daawanaysa way taqaanaa. Marar badanna waan soo geliyey, noocyo kale ayaan u soo geliyey, laakiin tookadani waa qofka guurka ka cuslaaday, qofka dhali waayey, qofka xanuunka ku daahay, qofka caajiska iyo silaca iyo magaranaysaa ciriiriga ku daahay, qofka cidlada dareemaayo, qofka xanuunka dareemaayo, qofka cabsida dareemaayo, intaasoo dhan ayay ka anfacaysaa. Keli ah waxaad u baahan tahay dharkaago oo daahir ah, meeshaad ku tukanaysid oo daahir ah, adigoo weysa qaba, iyo 8 saac habeennimo, iyo inaad salaatuliil aad tukato, 11 rakac aad tukato, 2-2 aad isku raacsiiso, 8 3da dambe isku dar, hala taxiyaad ka dhig, amaba ma garanaysaa 2 u tuko, habadda kaleentana gadaal kaga dar, adiga ayay kuu taashaa sida loo tukado taraawiixda amaba salaatuleylka ama tahajud, sida loo tukado ayad u tukanaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad magaranaysaaye 8 saacaad toosto, suuraddan 103 jeer aad ka akhriso insha allah biidnillaahi alkariim. Haddaba yaan idinku daalinay suuradda, intaan ilaawi lahaa yaan ilaawine aan idin sheego, waa suuratu sharxi waaye, ama alam nashrax laka sadrak, waa 8 aayadood waaye axibatii fillaah. Suubanaha sallallahu calayhi wasalam ii sheeg adi, suuraddani wax weyn ayaa loogu qabtay, sidaas daraaddeeda culaysyo badan ayaa kaa degi doono, irsaaqyo badan ayaad heli doontaa insha allah biidnillaahi alkariim, laakiinse waa inaad adiga iska akhrisaa. Yacni suuraddaani way ka baaxad weyn tahay 1 ama 2 qorsho, laakiin u akhriso xaaladahaaga oo dhan, wax weyn ayaa iska kaa bedelayo, maadaama umuurahaaga ay batnaayeen middii allah subxaana watacaala kuu soo fuday. Tusaale ahaan 10 culays ayaa ku haysto, 1 culays ayaa kuugu daran, halkaas culaysi ma qaatmaayo ilaa iyo 9 culays uu kaa qaatmo. Suuraddaani haddii qaabkan aad u akhriso, ama ii sheeg adiga sidan hadda aan kuu sheegay aad u akhriso, 9 culays ayaa kaa fiitmaayo, halka midka 10aadna isaga iskiisa u fiitmaayo. Laakiin haddaad 1 taargad leh adi aad yeelato, allah subxaanahu watacaala halkaasi ii sheeg culaysna uu kugu imtixaamaayo oo kugu fiirinaayo inaad sabrisid iyo in kalente,
in magaranaysaa markaasi maka qaatmayso laakiin culaysiyalka maxaa layiri canjeero sida u kala horeysa ayaa loo kala qaadaa soomaa jaranjarana maxaa layiri sida ay u kala sareyso ayaa loo kala fuulaa soomaa hoosad ka bilaabaysa tan ku xigto tan kale dhag hasad ku fuulaysa laakiinse koran ka soo bilaabada dhahda dhibkeeda ayay leedahay marka adiga dhibaatooyinka ku haya midka ugu weyn ha fiirinin suuraddaani way ka baaxad weyn tahay ee muraad baad leedahay keli ah niyadda gasho ilaahay weydiiso muraadkaada suuraddan 103 jeer ka akhri salaatulliilka gadaasheedana akhri xilliga ummadda ay hurdaanna akhri dharkaagoo daahir ah iyo makaankaaga oo yacani meesha fadhiisida oo daahir ah iyo adigoo weyse qaba akhri kabacdi arag sida noloshaada ay u bedelanto intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal waxaan helay naf iyo sheydaanay ka ahaadeen ilaah naga dhaafo waxaan hagaajiyey fidnallahi xaggiisay ka ahaadeen ilaah naga ajarsiiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu